بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونحسن داود يشهد قيمة هاي قاية هي قيمة بضن إلا صعد براه انت كلا دولة تلفش كغرك الشمال لان داود يلكسو رواد ميت كلاو كم من دبرامي شد اني اتكو قيمة بضن انت كسو قد بنت شنه دروس اما علوم تهلا حجرة اقوان تمانيش من تيغ اما معمول كي يمارين تها وتلفش كغرك سي چوكتا انت كسو تبيو تضبعات كستا حال كانو كلاه waxaan jecelay todobaadkan aan halkii ka saan baqadna 10kii 15aad ee barnaamijka macallinka TV-ga oo maraya meel aad u qiimo badan runtii in badan aad ka mid ah waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan muddo kooban oo socda barnaamijkaasi waa kan hadaba professor Mubarak Maraymar oo halkaas inooga saan baqada 10kii 15aad ee barnaamijka macallinka TV-ga bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ku soo dhawaada barnaamijka macallinka TV-ga oo ka daawataan telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ku soo gudajinaa 10dii macallinka TV-ga waxaan ka soo hadalnaa 10kii ugu dambeeyay ee 4-aad waxa loo yaqaan talaabooyinka isbeddelka waxaan u sheegnay talaabada labaad ee la qaado marka la rabo isbeddel in la sameeyo waxaan ku timnaanay qofku waa inuu la imaadaa wax loo yaqaan positive thinking inuu wax kasta dhinaca fiican uu ka eego ما كان أرينتها إنه شرحينه وحنا شاقنا قفكو هادو وحيابها كل دعاية أنا كأجن دين عوان أحسن أو دين عوحن كأجو نيجاتيف كأ أرينتها سو وحنا لو سامين وحنا كسمين الساعة مسك حديثة سامين وحنا كسمين الساعة درين كيسة سامين وحنا كسمين الساعة شر كيسة سامين وحنا كسمين الساعة عافمات كيسة هذا بضاعة عشر كيلان ما أنت أكيشان يلا بعد أكيشان يصدانات وحنا دول استاجينا saameynta ugu muhiimsan ee uu ku sameynayo afkaarta qaldan ay ku sameynayaan muxuu hayay naftada ay ku sameynayaan waxaanu maanta ka hadlaynaa waxa loo yaqaan warwarka iyo walaaca warwarka iyo walaaca iyo murgadu run ahaantii waa dhibaatooyinka aadka runtii u badan ee maanta ka jira caalamka bale ee muxuu hayay marka laga hadlaayo caalamka laga hadlaayo iyo runtii research-yada la sameeyay WHO waxa ay ku tilmaamtay waxa loo yaqaan warwarka iyo walaaca iyo walbaharka waxa ku tilmaamtay taaunka casriga ayaa ku tilmaamtay bale maanta waxa la tilmaamayaa cudurro badan oo runtii aad u khatara inay runtii asbaabaha keenuu ka mid yahay warwarka iyo walaaca macaanka xanuunka la yiraahdo dhiigkarka iyo runtii iyo wadna xanuunkaba waxa la yiraahdaa runtii wuxuu ka mid yahay warwarka iyo walaaca iyo murgada waxa ka mid tahay waxyaalaha keena ayaa ka mid tahay dawada in badan oo maanta ka mid ah muxuu ahaa shaqooyinkoona marka aanu ka hadlayno waxaanu la kulnaa warwar iyo walaac aan la kulnaa marka laga yeebo imtixaan ardaygu marku galaayo in warwaraa laga yaaba marka runtii shaqada aad qabanayso ee shaqada deadline-ski lagu qabtay kugu yaraadaan ee hooshii aad ka soo bixweydo waad warwareysa marka runtii wax laga yeebo guriga aad joogto in muxuu ahaa gabadh iyo ninka iyo naagta isqaba in warwaraan baa laga yaaba waxa jira arrimo badan oo saameyn ku sameynaya nafaheena waxa jira arrimo badan oo warwar iyo walaac keenaya laakiin su'aashu waxa ay tahay warwarku sidii sameeyu xun yahay waxa la yiraahdaa warwarka xun ama walaac xun waxa weeyaan waa warwarka marku xadkiisa dhaafo weeyaan waxa la yiraahdaa waa marku muddo dheer uu joogo muddo dheer marku qaato warwarku oo uu jiro oo maskaxdaada qalbigaaga uu ku jiro ama maayo uu xadkii loo baahnaa uu ka baxo run ahaantii markaas ayuu keenayaa dhibaatada iyo caafimaad darrada laakiin sidiisa kale waxa la yiraahdaa qofku inuu warwaro isweydiyo maxaa ku yaala hawsha ku taala sidaad u qabataa goormaad qabanaysaa sidaa u qabo inuu arrimaha ka warwaro awliisa u gaarka uu ka warwaro xadka intaa leeg waa la ogol yahay intii aanay dhaafin xadkii runtii muxuu ay loo baahnaa daawada haddaba waxaanu ka hadlaynaa qodobka koowaad maanta waxaanu kaga hadlaynaa sidee baa loo daweeyaa muxuu ahaay warwarka iyo walaaca qodobka koowaad ee lagu daweeyaa warwarka iyo walaaca iyo warbaharka waxa weeyaan koow waxa weeyaan inaad ku noolaato maalinta aad joogto inaad ku noolaato waa inaad ilowdaa wixii hore waa inaad ilowdaa waxa soo socdana waa inaad albaabkooda iska xidhaa waxa la yiraahdaa qaacidadan waa qaacido aad runtii u muhiima bal aad culimada runtii maxaa culimada nafsi culimada psychology-gu aad isugu waafaqsan yihiin oo tilmaamayaan qofku si uu runtii u helo muxuu ahaa saacado iyo raaxo uu helo waa inuu ku noolaadaa maalinta uu runtii joogo maalinta wixii yaala waa inuu ku noolaadaa waa inuu iska ilowdaa daawade wixii tagay dib uma soo noqonayaan
وحنا عدم مصان قنيان واي كلها فين كل يوح لجاجة بهي هداوة ذي إن تكفى إذا ستو خبر هذا إن أتكه شو إن أكسبيريس هتكه شو إن تسوي دي سو حاسي سدا أود عني ما حنكفى إذا كرا أري ما هسه كل يلو بهي لكن سدي بين هذا حسوسته إن هذا ولا عي والبحر إسكفرته إن تكفكرته أنت هلا ما بحنا سادة راد ذو حلقارها بداوة ذي وإن تسكحدها الباب كوحي تغي الباب كوانا تحدا ما أنت دد كينا انت إن بدنا كم ذو حي كفكريان باس بكفكريان وحتقي بكفكريان حلقية بقى وحاس إن وكفكر قفكو وحدو هدان المسكات زولا عيكو كينا داوة ذا كوانا تسكحدا قضا بكالكا كورا عي وحاي تحي وحاس صوصع ذا لفت قودا وحلو بهاي هاي الباب كوانا تحدا waxaan ula jeednaa waxa soo socda waxa laga rabaa inaad qorsheyso qorshe waa inaad u dejisaa sidaad ku gaadhi lahayd waa inaad sameysaa dariiqadii istaraatiijiyadii waa inaad dejisaa laakiin samaxal ugu diidan yahay inaad ka fakirto waxyaalaha kugu dhici kara oo markeeba istaraado waxaas kugu dhacaaya dhibaato ku imaneysa imtixaankaad ku dhacaysa xanuun baa kugu dhici doona shaqadii baad waayi doontaa mustaqbalka aanad ogeyn wax dhici doona inaad isku furto albaabkiisa oo albaabkiisa waliba walaac iyo wararka aad isku furto kala ma ogola لكن إن قرشيسو أو ترى المستقبل كهل كاسان أصلا وحاسان ربع خطة ضائع قرشها لو كاره كاولو بهية طوى ذو قضب كانوا حوت المامية إن تكون ولاتو ما نتاع تشوكتو ما نتاع تشوكتو وين السويديسا ورمانتا محن قبان كرا sabtu waxa ay tahay maanta waxa qabata iyaga ayaa dhisaaya future-kaaga iyo mustaqbalkaaga iyaga ayaa dhisaaya maanta hadaa si fiican wax u dhigato waxa la hubaan bari imtixaanka inaad baaseyso maanta hadii aad dadaasho oo dhaqaale fiican aad maanta sameysato bari tol nool fiican aad ku noolaanaysaa laakiin maanta hadaa ilowdo oo maskaxdaadu ay mustaqbalo ku noolaato meel uma soconaysid marka maxaa laga rabaa daawade waxa laga rabaa maanta aad joogto hadda maanta aad ku nooshahay waan isweydii samxaan qaban kara naftayda sidaan u hagaajin kara halkan wax ka bilaaw kara maxaa ii yaala waanad ku dhaqaaqda sidaa daradad waxa la yiraahdaa wararka inta badan qofka waxa ku keenaa la yiraahdaa qofku ma ku fayral isku furo maskaxdiisa fayral badan hadaa maskaxdaada ku furto oo oo fayrashaasi ku furan yihiin maskaxdaas weerwareysa tusaale daawada aan ku siiyo waxa tiriba maanta waa inaan muxuu hayay darsiga akhriya maanta waa inaan aan sports aan sameeyaa waa inaan orda ayaa tiri waxa tiri maanta waa inaan soo booqdaa hooyaday fayrashaasi marka sida u sheegto maskaxdaadu way furaysaa fayrashaa waxa noqonaya fayral ku furan ilaa inta ka qabanayso haddaba faylasha ku furan haddii aanad waxba ka qaban markasta maskaxdu way ku xasuusinaysaa markaad maqaaxi fadhiisataba waxa kugu soo dhacaysaa oo maanta casharkii maad akhrisanay haddana waxa kugu soo dhacaysaa oo maanta maxaa dhacay mabaad sameyn orodkii aad ugu talagshay inaad ordo maad sameyn oo maanta maad sameyn hooyada maad soo booqanay faylashaasi markasta oo meel aad tagto markasta oo fadhiisato markasta oo istaraan naso way kugu soo dhacayaan dawad haddaba waxa loo baahan yahay faylasha noocaas waa inaad xidhaa marka faylasha iska xidho maxaa imanaya inaad dareento raaxo inaad dareento su'aashu waxa ay tahay daawade sida baan u xidhi karaa waxaad u xidhi kartaa koob waa inaad isweydiisaa faylasha aad isku furtay kee baan imanka qaban karaa waa inaad isweydiisaa marka markaad ogaato inaad hadda qaban karto kaad waqtiga qaban karto waa inaad tiraahdaa ka faylka noocaasa imankan qabanaya saacadaasan qabanaya ka halkaas aad dhigaysaa su'aal baad baa isweydiinaysaa waxa isweydiinaysaa faylashan ii yaalay aan isku furay kee baanan imika qaban karayn oo ay tahay dib waa inaan u dhigaa kiina waad soo qabanaysaa waxaad ku dul qoraysaa faylkaasi dib baan u dhigay maalinta noocaasa saacadda noocaasa dib ugu dhigay haddana qodob saddexaad baa isweydiinaysaa waxa isweydiinaysaa faylashan ugu furan kee baa u baahnan anigu inaan qabto oon cid kale u dirsan karaa marka faylasha kugu furan kaad cid kale u dirsan kartana maxaad ku dul qoraysaa hawsha noocaasa hebel baa qabanaya faylasha kugu furnaa maxaad samaysay waxaad samaysay kiyaad qaban karaysay ee waqtigaad qaban karaysay waxaad tirkaa imika qabanaya kaad aanad imika qaban karayna waqtiga la dib ugu dhacay maxaad ku dul qortay kaama waqtigaas waqtigaa kalan qabanaya kii aad salad kala ku qabatan maxaad ku dul qortay ka hebel baa qabanaya faylashaadu waa xidmaan imika maskaxdaadu caadi bay noqonaysaa marka maqaaxida fadhiisato faylashu kugu soo dhici maayaan sababtu waa maxay fayl kasta meel baad ku ogaatay fayl kasta meel baad gelisay marka laakiinse haddaanad faylashaada sidaa u habeynin oonad faylba meel gelin maxaa imanaya markastoo faylasha kugu furan aad xasuusataba inuu walaac walbahar kugu abarmo daawada haddaba qodobka koowaad muxuu tilmaamayaa waxa uu tilmaamayaa waa inaad daawada ku noolaataa maantada waa inaad ku noolaataa gareen maysid beritola inaad dhiman doonto
sida daradeed ba islaamka xataa marka laga sheekeynayo ahadiistu intu waxay tilmaamayaan qofku maalinta uu joogo inuu ka faa'iideysto maalintu joogo inuu salaad fiican tukado maalintu joogo wuxuu qaban karo umadu qaban karo inuu qabto qodobkaasi waa qodobkii koowaad qodobka labaad daawadu waxa weeyaan ee aad ku daweyn kartaa warbahaalka iyo warurka lagu daweyn karo waxa weeyaan in aad suweediiso war waxaan hota aan ka warwaraya waa maxay sheegan mushkiladda ay ugu ahay warurka ay ugu abuuray hota muxuu yahay waana si kor toogaa dad baadha sababtu waa maxay waxa laga yaabaa sheegan aad ka warwareysaaba makaad baadhaba inuu noqdo xan jirinba ay ku cadaataba wax inuu jirinba tusaale aan ku siiyo dadban baa waxay raahdan allahumma salli ala muhammad waxa laga yaabaa waxyaalaha qaar inay cudur keenaan baa laga yaabaa dadka qaar baa dawooyinka qaar ku horanaya dawooyinkaasi cudur bay kugu keenayaan ama cuntooyinka qaar bay koreen cuntooyinka noocaas cudur bay kugu keenayaan haddii arintaasi warar kugu abuurto oo siradoonii cuntada bilaad goor bilaad ku xanuunsataa bilaay ka kugu sameysa maxaad sameynaysaa baaritaan baa la sameeyaa baaritaanka markaad sameysay dadka aqoonta u lahaad weydiiso maxaa kuu soo baxaya inaan arintaasi jirinba marka warurkaagiba halkaas ku dhammaanaya marka warurkii aad ka warursanad muxuu u baahnaa oo keliya xaqiiqada inaad ogaato marka halkaad warwarka ku noolaan lahayd dad maalinka soo horeed waxa waad ku dhimanaysaa waxaas cuntadaasu waa ka waa ka maxaa laga rabaan war xaqiiqad raadi baa lagu leeyahay xaqiiqada markaad hashana warwarka waa ka tagaya daawada si kaloo loo daweeyayduna jirta oo sidaasi waa maxay sheega warwarka kugu keenay inaad istiraaxo inaad isweydiiso war sheegan haddii iguba dhacaba maxaa khasaare soo gaadhaya marka khasaare ay soo gaadhay intuu leegay khasaare marka inta inuu leegay inaad tiraahdo khasaaraha waan aqbalayba tusaale aan ku siiyo waxaad ka warwareysaa ganacsigaagii inuu doorkan uu hoos u dhaco oo waxa jira sicir beer baa jira arrintaasi warar bay kuga abuurtay badeecad baad keentay oo xasiladay hoos ba u dhacaysaa halkaad ka warwari lahayd waxa lagu leeyahay waxaad samaysaa waxaad isweydiisaa war hadduu sicir beerku uu dhaco muxuu saameyn igu sameynayaa halgaabina tan wuxuu saameyn igu sameynayaa inaan khasaaraa laga yaabaa 10% 10% soo ma khasaarisid haa da waa inaad tirada okay intaa waan khasaari karaa marka haddaad aqbasho inaad 10% aad khasaari karto oo naftaadu intaahay aqbasho maxaa imanaya warka waa kaa tagaya markii hore maad garaneen intaad khasaarayso ismabaad ogeynba laakiinse iminka waxaad ogaatay khasaare kusoo gaari kara intuu leegyahay naftaadiina way aqbashay khasaare intuu yahay maxaa markaa imanaya naftaadu caadi inay u dareento oo dareenkii warurka uu kaba tagaba dawa si kale loo daweeya oo sida kale waa maxay isla qodobkii labaad baynu ku jirnaaye waxa weeyaan inaad isweydiiso waa mushkiladaana haysataa sidaanu xalin karaa markaa aad raadiso imise xal bay yeelan kartaa marka inta xal ee mushkiladan ay yeelan karto aad soo saarto markaad mushkiladan xalkeeda oo dhan aad soo saarto kadib aad isweydiiso war xalka ugu muhiimsan ee ugu fiican ee ku habboon waqtigan waa maxay markaad ogaato ku yahayna aad tirada kaasaan qaatay kadibna aad go-aan qaadato ood kaa ku dhaqaajiso arrintaasi maxay keensanaysaa waxay keensanaysaa mar alla markaad go-aanka qaadato eed go-aansato mushkiladii ku haysay marka dhinac walba aad ka eegtay xuluusheedii aad eegtay xalkii ugu fiicnaa markaad qaadatay go-aankeedii markaad qaadato warurka waa kaa tagaya bale waxaa la yidhahdaa inta badan warurka ugu badana dadka ku dhaca wax kalama keenaan waxaa kana go-aan qaadasha la-aanta qofku markuu go-aanka qaadan waayo oo maalin kasta dib u dhigo oo berit horaan qaadanaya saa dammaan qaadanaya maalin kastoo warwaraya laakiinse maalinta go-aanka qaato uu irada go-aankeegu waa sidaa warurka halkaas ku dhammaanaya daawada qodob kale si kale loo daweyn karaa warurka noocan oo kale kugu imaada si kale u daweyn karta oo waa maxay markaad baaritaanka samayseen mushkiladan ogaato waxay tahay wax in badan dhacaba dadku intooda badan waxay ka warwaraanba waxaan meel gaarsiisnaynba waxayro taafi hoo iska liita qofka warwar gelinaya waxa laga yaba qofka kalmad yar inaad ku tiraahdo kalmadiinu caawalaal ka fakiraba caawalaal isweydiiye hebel muxuu sidaa kuu yiri uu subaxii seexan waayo oo beritoro maxaa warwarkani qofka ku keenaya waa kalmadii yar kalmadii yar adaad ku tiray hadduu iskaba ilaabi lahaa orla war waxaan wax la sheegsheega maaha iska ilow bale daawada waxaad ogtahay maanta guryahan in badan oo ka mid a qaarkood waxay ku burburaanba kelmad yar iyo wax yaroo iska liita oo ahayd in layska dhaafo ayaa burburiyaba waxaa laga yaabaa inankii gabadh ninka naagta isqaba inay isku qabsadaan musalsalkaan daawanaynaa iyo ma warkan dhegeysanaynaa oo gabadha tiraa musalsalkaan daawanaya isna warkan dhegeysanaya oo intaa yar intay isku khilaafaan isfuraanba bal mushkiladaa maxaa keenay shay yaro aadu liitaa keenay may iskaba joojiyeenba waxay daawanayaanba xal bay heli lahayen markaa daawada waxa la yidhaahdaa dadka in badan oo ka mid a
وحان مشكلة با أهين با وحان ورور با حتى آن كينسانين با أيا ورور كايق أيا ورور قلين أيا مركا قفك نوع عاسم حوك دوين كرا وحان نسك دايا با وحي إنان وحبا با كسو قادين با أو آن هو كسو قادة وحاس إنان رعين با داود قضب كاسوا قضب كيلا بعض إلا قد دوين لها ورورك قضب كاس دا حد داو دا وحا وياه ورورك اللو قد دوين يا إن مشكلة دان كو حيسلتا ورورك كو حيسل واحد كو دوين يسا إنا سيكالا بحادو لكتابا قاب كالين هادو لكتو هادي لغو سيول لين قرار اسكو دا إنا شراب معاناد كساميسو هادي تسالحان والاقو حريكا سوقات مكان لغو حرو انتا بوقفك مركا لحرو اوور وريا محوكو دوين كرا ارنتا نوعاسا هادو اسكو دا انتو جيالكا كو جيرين وحبرتابا فرساما يقانو نقضو محاي منايا جيالكا نكا فايدابا مكان مشكلة دي حيستي ورور كيستي محوقفك سميه وابو كفايدة استيبا marka isku day warwarkan ku haysta iyo mashquladan ku hayso inaad u bedeshaba shay wanaagsan marka maxay keensanaysaaba wax jaalaysataba saadaradad wax la yiraahdaa dadku waxay ku kala duwan yihiin mashaakil kan haysiya dhibaatooyinka haysta sida looga faa'iideysanayo qofna markiba uu ka faa'iideysanayo si kala intoo dhigo ay wax kala soo baxaysa dadka qarna waxa laga yaba inuu sid walaac iyo walaac ku sii jira laga yaba dawada waxa kala u daweyn karta wararka marka laga hadlayo waxa kala loo daweyn kara inaad raali ka noqoto waxa kugu dhacay maadaama laga maarmayn oo qasab kugu tahay inaad raali baan ka dhaqtarkiiba wuxuu ku yiri cudurka muxuu ahaa arintadu dawo ma laha in aan lugta lagu jaro mooyaan hal kale ma laha maxaad sameyn karta miyad warwari ma maatareel bad walaac maya waana tirada waan ogolaado oo raali ka ahaata wixii laga maarmi waayay ee dhinac looga dhaqaaqay la waayay waxa waana raali ka ahaato ku qanacda marka inta la timaado wararku waa ka tagaya dawadu waxa kale idin qodob aad u muhiim ah oo lagu daweyn karo mashaakilkan iyo warbaahinta wararka qofka haysta wax lagu daweyn karaa inaad tiriso marka adiga walbaahinta ku haysto ee wax adeega kugu dhacay ka warwarsantay inaad tiriso nucmooyinka Ilaahay ku siiyay haddii lugtu ku go'an tahay inaad tiriso nicmooyinka kale Ilaahay ku siiyay indhuhu ku siiyay dhagu ku siiyay gacmu ku siiyay haddii nicmooyinka kale Ilaahay ku siiyay aad tiriso waxaad ilaabaysaa intii yareed ee runtii laga qaaday intii yareed dhibaatooyinka ku haysatay waad ilaabaysaa marka wax la yiraahdo qofku markasuu ogaado nicmada Ilaahay siiyay iyo inta ay leegtahay markasuu ogaado waa markasuu ilaabaayo dhibaatada yar haysata dawadu waxa kale lagu daweyn karaa warki walaac ku haysta inaad firaaqa iska ilaaliso inaad is mashquuliso shaqo inaad gasho wax leedaa qofka raba inuu isdilaa waa qofka intuu warwaro kadibna u seexda ee bilaa shaqo noqda ee suuqa soo istaaga qofka war baa dilaya maxaa marka qofka laga rabaa markii warki walaac way hayaan inuu shaqo galo gacanta inuu wax ka qabto inuu shaqeeyo saa daradeed bad aragtay in badan oo kamida muxuu ahaay caalamka marka dadka la xiraa ama jeelasha la geliyo shaqooyin baa loo diraa sababtu waa maxay qofku markuu shaqeynayo gacanta wax ka qabanayo is ilaabaya wararkii walaacii haysta iyo xiritaanka la xiraaba uu ilaabaya bale wax la yiraahdo dad badan oo dadka walwaalana waxa lagu daweeyay kamid tahay in shaqada gacanta loo dhiibo marka qofka inuu shaqeeyo oo runta uu wax qabtaana waa qodob aad u muhiim ah dawa qodobkaas wuxuu tilmaamayaa wuxuu waa qodobka saddexaad wuxuu tilmaamayaa siyaabaha u joojin karto wararka qodobka afraad dawada aan ku gudubno qodobka afraad wuxuu ku leeyahay wararka waxaad u joojin kartaa adigoo dadka caawiya inaad dadka aad caawisaa dawadu waa qodob aad u muhiim ah bal waxa la yiraahdaa waa meelaha ugu muhiimsan ee lagu joojiyo wararka walaac lagu joojiyo marka qof runtii miskiina qof baahan qof kaasi daran qof liita marka u tagtood caawiso taadi wadi laabaysa marka maxaa la yiraahdaa qofku waa inuu isku dayaa dadka kale inuu caawiyo dadka kale inuu wax la qabto waa inuu isku dayaa marka tiisiba yaraanaysa adigu xanuunsanaya marka dhaqtarka way soo booqato oo aragto intaas oo qof muxuu ahaa xanuunsanaya taadi wadi laabaysa dawad qodobkan waxa isla ku raaxayo la socda dhibaatada ku haysata inaad la eegto dadka kale dhibaatooyinka haysta haduu qofku tiisun ka fakiro markasta isaguna haysato uu ka fakiro oo cid kale aanu eegin warar ka bixmaayo laakiin maanta eego dadka kale suuqa jooga dadka kale bilaa shaqada dadka kale xanuunsanaya dadka kale dhibaatooyinka haysta markuu eego tooda uu eego tiis way la yaraanaysa marka waxa la yiraahdaa taado kaliya dhibaato marka kuwasta ku koobnaane bal dadka kale dhibaatada haysta soo eeg maxaa imanaysa inaad tarawartaydu waa sahlan tahayba marka taas marka timadan maxay manaaya adiga raax nafsiina dareento dawada waxa kale la yiraa wax lagu daweyn karo warkii walaac wax lagu daweyn karaa waa aad u muhiim ah inaanad sugin dadku inay ku mahadnaqaan dadka haddaad wax u qabato ood u shaqeyso oo qofka aad caawiso ha ku sugin inuu ku mahadnaqo
in badan oo dadka kamida walaac maxaa ku keena iyo warwarka waxa ku keena inuu dareemo dadku wuxu qabtay inay u mahadnaqi waayeen oo marka soo meel soo fariisto oo ka sheekeynayo hebelka kaasaan u qabtay kaasaan u qabto oo dareemo iyagu inaan u mahadnaqin marka warbay arintaas ku abuureysa marka maxaa la yiraahdaa jooji baa la yiraahdaa in dadka aad ka sugto inay ku mahadnaqaan inay ku amaanaan in dadka aad ka sugto waana joojisaa taa sugnaa adigu wixii aad qabanayso adigu Ilaah u qabo adigu naftaada u qabo ajar ka raadi dantaada gaarka u raadi laakiin inaad ku raadiso in ay lagu mahadnaqo iyo in lagu amaano maxay keensanaysaa warwar iyo walaac bay kugu abuureysaa cidii kugu mahadnaqaydina inaad u carootay noqonaysaa kii kugu mahadnaqay xataa laga yaabo inaanay daacad ba ka ahayna inaad soo dhaweysatay noqonaysaa marka dawada wax leerada isku day inaad waxaad qabanayso aad u qabato inay naftaada u baahan tahay ajna aad ku raadinayso dawada qodobkan waxa raaxayo qodobka afmuxaayo waa qodobkii shanaade waxa weeyaan inaad runtii naqdiga lagula imaanayo waa lagu naqdinayaa waxba laga sheegayaa inaad u adkaysato inaad u dulqaadato waa qodob aad u muhiim ah dawada wax la yiraahdaa qofka in wax laga sheegaa waxay tilmaamaysaa inuu isagu wax yahay bay tilmaamaysaa haddii aanad waxba ahayn adoo waxba kaa sheegimayso suuqaaga iska joogaysa laakiin markaad wax noqoto ayaa wax laga sheegayaa marka taa waa inaad fahantaa dawada marka maxaa laga rabaa waxaa laga rabaa inaanad isku mashquulin maxaa laga sheegay waxaa laga rabaa camalkii shaqadaad qabanayso awooda inaad saarto shaqadii sidee fiican inaad u qabato waana isku daydaa iyada waa inaad ku mashquushaa waa inaad ka ilaalisaa inaad wax iyada ka baxsan aad ku mashquusho haddii wax kale aad ku mashquusho markaas dhibaatoodu imaanaysaa dawada qodobkan waxa raacayo aad u muhiim ah la yiraahdaa waxaan laga sheegayo waxyaalaha qaar baa run noqon kara marka maxaa laga rabaa waxaa laga rabaa waxa laga sheegayaa marka wax fiican lagu dad ay ku imaadaan dadkaasina ay dad niyadoodu wanaagsan tahay waxay ku sheegayaan nasaxa ay ku wadaan maxaa laga rabaa daawada inaad qaadato maxaa inaad tirada aniga waxa laygama sheegi karo waa in wax laga sheego ee runtii u baahan inaad iska bedesho waa inaad isbedelka la timaadaa waa inaad ka faa'iidaysataa fursadda ay ku siiyeen dadkaasi waa inaad ka faa'iidaysataa waa inaad qaadataa bal naftaada waa inaad saartaa miisaanka waxa laga sheegay runbaa mise waa been haddii runtayna waa inaad bedeshaa haddii been tahayna dawad xadimiya kuma lihid dawada qodobkan waxaa raacaya oo leerada waa qodobada lafdhabarka u ah qaababka mashaakil loo xaliyo maxay qaababka looga hortago ama runtii loo xaliyo wararka iyo walaaca wax weeyaan waxa loo yaqaana cafiska iyo in qofka uu saamaxa la imaado inaad dadkii saamaxdo inaad cafisaa waa qodob aad u muhiim ah cid kastoo wax kaa sheegtay inaad cafisaa oo tirada cafis baad iga tihiin waxle waa qodobada aadka u muhiimka ayaa la tilmaamaa bal runtii muxuu ahaa buugga uu qoray Michael Barry buugga uu qoray ee la yiraahdo daweynta muxuu ahaa cudurkan kansarka la yiraahdo buuggiisa waxa uu ku tilmaamayaa wuxuu yiraahdaa qofku wuxuu leeyahay qofku oo waaya inuu dadka cafiyo iyo musaamac inuu qofku dadka iska saamayo qofku oo waaya iyada laftigooda waa cudur buu leeyahay saamayna waxay ku samaynaysaa qofka caafimaadkiisa marka dawada maxaa laga rabaa waxaa laga rabaa in dadka iska cafiso in adi wax ka sheegta tirada muxuu ahaa cafis baad iga tihiin adii dhib ku geysta inaad cafiso ayaa lagaaga baahanyay cafiska ayaa u baahan adaa u baahan qofka kale intaanu kaaga baahnayn adigaa uga sii baahi badan sababtoo caafimaadkaaga ku xidhan naftaadii baa ku xidhan waa qodob aad u muhiim ah bal diintuna aad bay arrintaa u tilmaamtay bal adag runtii waa iska taagtay bal axaadiis waxay tilmaamayaan janna xataa in lagu galay ayaa tilmaamaya dawada waxaan ku soo khatimaynaa qodobkeena lixaad waana qodobka ugu muhiimsan daawada weeyaan ee lagu xaliyo wararkii walaaca qodobkan muxuu yahayna dawada qodobkan waxa weeyaan al-iimaanu billaah qofku inuu ilaahay rumeeyo ilaahay diintiisa qaato oo runtii ku muxaa dabaqo naftiisa muxaa islaamka waxa la yiraahdo waa sheyga ugu muhiimsan ee qofku ku daweyn karo walbahaarka ku daweyn karo iyo wararkaba dawada waa qodob aad la iskugu waafaqay oo cilmiga runtii hadda soo baxay iyo culumta diiniguba ay qorayaan inay dawada ay muhiimka ugu muhiimsan ay tahay qofku inuu Ilaahay rumeeyo diintiisana u qaato haddaba qodobkan dawada ma kaanu sheegayno qodobada sida gaarka u sii daweynaya warku walba halka waxa ka ka noqonaya wax loo yaqaano al-qadaa wal-qadar qofku inuu aamino wax kasta oo ku dhaca in xagga Ilaahay ka imaadeen qofku haduu taa aamino markaas warku walba arku ka yaraanaya dhib kasta qofka markay soo gaaro markuu arko dhibtan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala inasagu u keenay uu qadaray isaguna wuxuu ka qaadi karo oo qofku sidaa raalli ku ahaado maxaa imanaya qofkii warurkii walaalka uu ka baxay imanaya qodobka labaad arrinta la socda waa maxay wax loo yaqaan sabirka
صبر كنا واقض بذا أذكى مهم كأ أدينتنا هالشيء جيسو القف كورك يوال بعلك رنتي كسارة ويان القف مر الله مركو صبر لا إما ضم حي منايا وحي من ورك إنه كتعو صبت وامح قف كوح أركيا وح كل دعي إنه كهلا وح كسيوين أو إنه كنا كهلا كرو أي قف كأركيا حتى صبره ضوض وح صدق كل لوجود وين كرا وقضى بكن رنتي الله صعدا ذكرك إلهي قف إلهي إنه حصو وقرآن كأخري وصلاد وتكذب وقضى بذا رنتي لوجود وين كرا أذكى مهم كوح ويان وحكى له رنتي داود الوجود وين كرا قضى بكن صهر عايا قف كحصوست آخره يوم رنتي مالنتها حصوستانا وحكى سنة ساعة إنه إلابو نبتير إمكانيته إنه إلابو وأجادو مالن وين إني جرتو مالنتها سنة رنتي عتين وسش قيستو ضوض وح كسو حرينا waxaan loo yaqaan warkii walaac waa runtii cudurada aadka u caamka maanta meelo badan oo dunida ka jira inagana runtii qof kasto inagana gamida warkii walbaag way haystaan laakiin sa waxa kala duwan qaababka dadka u kala haystaan iyo darajada kulba qof kasto uu heerku taagan yahay warkii walbahaar ka haysta ayaa kala duwan hadii aad si fiican uga hortagto wax laga yaba runtii inaad nolol raaxo leh oo wanaagsan aad ku noolaato laakiin hadii aanad ogaanin sida loo daweeyo iyo siyaabaha loogu hortago maxay imanaya runtii inuu ku sii gudbiyo arimaha halis ku keeni kara caafimaadkaaga asharkeena maanta daawad halkaas ku soo koobayna aad baad u mahadsantiin wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh wa tahay aad iyo aad bu barasharku maasan yahay wax kalena aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhamaan ba inta ka qayb qaadatay barnaamijkan habeentiisa isku dubaridkiisa iyo qorhintiisa barnaamijkan oo runtii taabaad fara badan u galo marka la noqoto dhinaca habeentiisa isku dubaridkeeda sida la socotaan culuunta kala duwan aanu ka soo tabin in telefishka qaranka Soomaaliland ay yihiin habkii dugsiga ama goobta waxbarashada ee jaamacadda kala marka ardaygu fadhiyo in si toos ah lagu soo tabiyo culuuntii oo qoraal isla markaasina maqliyo muqaalaha waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inta ka qayb qaadatay barnaamijkan habeentiisa isku dubaridkiisa ugu horeeya dhamaan hari roodin afarsamada habaynta isku dubaridka ah waxa kale oo nu mahadnaqaynaa baahinta telefishinka qaranka Soomaaliland ku sugan baahinta satellite-ka iyo qaybta local ka telefishinka qaranka Soomaaliland iyo intii kale ka qayb qaatay waxa si gaar ah ugu mahadnaqaynaa macallinka barnaamijka professor Barry Ibrahim Aara oo isugu si joogta culuumta idin ku soo gudbiya daawad ee waxaan jecelahay toddobaadkan 10kii 15aad ee barnaamijka macallinka TV-ga intaasina in ku soo gunaanadno barnaamijka local mid ka korinta ku kulmayna waxaan dhamaatay ku dhaafayna assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh